waxaan aad iyo aad u faraxsanahay maanta in codsigii ugu horeeyay ee aanu ka dalbanay taliyaha ciidanka dibdamiska ee Soomaaliland uu sideedii uga soo jawaabay. Waqtiga aanu la ballanay, taariikhda aanu la ballanay, uu na soo sharfay oo uu noogu yimi halkan isagoo oo dareensan ahmiyadda uu leeyahay yeermada ay u yeedheen ee dastuuriga ah golaha wakiilada Jamhuuriyadda Soomaaliland. Waxaan halkan uga faa'iideysanayaa haddii aanu dalku mid kastaaba halkiisa aanu ka ixtiraamin mas-uuliyadda uu leeyahay iyo fulinta ruuxa maxaan ku yahay sharciga iyo kala dambaynta isu hayinsanaanta iyo iswaafajinta dhammaan wax allaale iyo wixii u dan ah dalkan ka wada shaqayntiisa, waxa aynu noqonaynaa ummad aan gaari karayn sinaba higsigeed. Ayaa waxaan ka codsanayaa dhammaan dawaa'ifka xukuumiga oo dhan, cid allaale iyo ciddii aanu u yeedhno, inaanu la yeelanno liqaa ama kulan waqtiga aanu la ballanno inay noo yimaadaan. Qaar baa jira shan jeer aanu u qoray, qaar baa lix jeer aanu u qoray, oo ilaa iyo iminka aan noo imanin. Oo insha allah biidni illaahi alkariim golahu marka uu furmo aanu horgeyn doonaa si looga yeedho maxaan ku idhahdaa ee kulan gole. Fulinta waajibaadku waa wax aad iyo aad muqadas u ah. Dadka cuni mayno, cidna dili mayno, cidna ku buuqi mayno. Dadka waxa aanu ka wada sheekaysanaynaa fulinta mas-uuliyadda aanu u dhaaranay iyo iswaafajinta mas-uuliyadda ay u dhaarteen iyo wixii godolo loo yira in aynu isla eegno, isla markaana aynu helo sida aynu ku daweyn lahayn, iyo in aynu isla aragno waxyaabaha wanaagsan ay noo qabsoomay iyo sida aynu hore u sii marin lahayn hadafka iyo ujeeddada la kulanka madaxda dawladdu baarlamaanku uu la kulmayaa. Waa kaas, ma aha inaanu cid necebnahay, ma aha inaanu cid ku kacsannahay, ma aha cid inaanu doonayno in aanu difaalweed garayno, ma aha cid aan awood cid aan lahayn maxaan ku idhahdaa sharaf aan lahayn aanu saaro cid sharaf leh aanu ka qaadmo. Waxa aanu halkan u joognaa in aanu sida saxda ah ee ay wax u shaqaynayaan aan ummaddeenna u soo bandhigno, sidii aynu uga feejignaano wixii qalad ah una soconno wixii saxa. Saala ajligeed ayaa waxa aan doonayaa cid kasta ay khusaysaba waanu qaadaynaa ijraa'aadka aanu xaqa u leenahay in aanu ka qaadno ee dastuuriga ah cid allaale iyo ciddii nagula shaqayn weyda xaqa dastuuriga ah ee iyaguna ay leeyihiin annaguna aanu leenahay. Wasallallahu calaa.